xafladaha iyo munaasabadaha soo socda 18 kamay ay ka mid tahay khaladaadka iyo macaasida aynu galaa xaaladda way nagu sii adkaynaysaa aan la socono haday tahay roob yaraan iyo abaar haday tahay sicir barar iyo haday tahay iskhilaaf iyo quluubta oo kala jeesata ilaahay subxaanahu wa ta'aala aynu ka baqanno ilaahay aynu adeecno inaynu adeecno inoo abuuray ilaahay inaynu caasino amarkiisa aynu khilaafno wixii noo diiday inagoo garanayna aynu samaynana aynu iska ilaalino